dadkii xilka waddanka Soomaaliya soo gutay ee 4 sano la soo maamulay oo ugu horeeyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaare Saaciid waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaare Cabdiwali waxaan u mahadcelinaynaa Umar Cabdirashiid Cali Sharma Arke Cali waxaan rabaa haddana inaan ku soo dhaweeyo Xasan Suuri laba kelmadood inuu asal noo sheego Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u malaynayaa aniga waxaan u malaynayaa inuu ugu yareen waxa ninkii qoslinyaan u malaynayaa ay xikmad badan aan sheegay inay meesha taalo horta khudbadii u dambeysay hawada aan ka yiraahdo xafladahan waxaan u malaynayaa sheekhu waa xusuustaa waxay ahayd xaflad uu 6 sano mise 7 sano ka hor bay ahayd waayo dalkan ku yaraaday oo dalkii aan u batay maantii uu soo noqday farmaajo ayaan xaflad waxaa loogu qabtay hodheelka taaj kelmad baan ku yiri marka waxaan ku yiri madax ra'iisul wasaare waxaad u aragtaa dhib eriga iyo taxaalufka afrikaanka iyo soomaalida isu kaakaashaday laakiin waxaan ku leeyahay kelmad lacalla uu khayr inay kuu taha dhici karta inta badan kelmaddaasaan isticmaalaa lacalla uu khayr waxaa jiray nin boqora oo nin wasiira lahaan jiray nin wasiira mahmadaasaan u sheegay ninka wasiirka wixii dhaca wuxuu oran jiray lacalla uu khayr boqorkii waa maalinta dambe fari go'day markii fartu go'day ayaa isagoo dhiigu ka da'ayay ayuu wuxuu yiri dhiig farba iga go'day markaas wasiirkiisi wuxuu ku yiri lacalla uu khayr ma boqor wasiir khayrka ku jira fari inay go'do maxay tahay ninkan jeelka loo taxaabo kabacdi wuxuu yiri lacalla uu khayr jeelka lay taxaabayna lacalla uu khayr boqorkii waa maalinta dambe ugaarsi tagay isagii baa la ugaarsaday markii la ugaarsaday qolo baa heshay wayl ah waxay yiraahdeen wuxuu war boqor baan ahay dahab iga qaata wax wasankaygoo dahabaan xitaa diyaar la ahay maybay dhaheen sanadkii hal maalin baan boqorada iyada u ugaadhnaa bini aadan bini aadankaana waa u sadqaynaa waa qaawiyeen iyagoo raba inay isbay baadheen mise farbaa go-aan waxay dhaheen boqorada iyada uma ilaahyada iyada uma sadqayno wax naaqise orod iska tag waa iska tegay markuu tegay ayuu wuxuu tegay meeshii la oran jiray jeelkii buu ninka ka soo saaray war khayrkii helay ee adigu khayrkaas jeelka ka heshay muxuu yahay waxau yahay khayrkaan jeelka ka helay waxaa weeye maxay dee anaa la gowrici lahaa buu yidhi oo meesha waa ku raaci lahaa hadda madaxweynaha waxaan leenahay khayrkii erigii waagii heshay oo maanta waxaad ku heshay soomaaliya inay qalbigaaga ku siiso erigaagaa la ogaado la yidhi gaalo iyo muslimba way isu kaashadeen madaxweynihii halla taageero waxa weeye aynu khayraysano haddana waxaan leeyahay soomaaliyey inta badan sharaysiga ayna ku badan dadkeenna sharaysigu inuu bato maaha waa inuu nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yuxibu alfa'l wayakrahu atashaa'um nebigeenna wuxuu ahaa mid tashaa'umka diida wuxuuna jecel jiray fa'liga iyo yididiilada inaan yididiilona weye hadda markaad yidid qaar baa kuoranaya maymay sidii dariiqoodii buu marayaaya iskada qaar baa xagga dambe joogo dam jadiid baa durba bilaabmayo oo hadda la socda kooxihiis dam jadiid bay noqonayaane marka waxaan leeyahay inaynu khayraysano nebigeenna wuxuu leeyahy calayhi asalaam fima yarwi can rabbihi xadiis alqudsi ana cinda dhanni cabdii bi falyadan cabdii bima yashaa anigu addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan siiyaa addoonkayga waxaad doontid iga malayso khayr soomaali oo dhani min zayla ilaa raas kamboni khayr bay ka malaysteen ninka kan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu khayrka aynu ka malaysanay inaka siiyo waxaa weeye maalintii dhoweyd salaada subax baan markaan nebigu wuxuu yidhi bayna aladaani waliqaama ducaa ku jirta anoo ducaynaaya xitaa ducadii hooyada iyo aabahay aan u ducan jiray intaa in laawaan ilaahuw nin khayr noo dooro ilaahuw mulkiga adaa bixiya adigaana ciddaa doontid ka qaada waxaa sudfo igu noqotay sheekhii inuu nagu tujiyey wallaahi aayaddii u horreysay nagu tujiyey waxay noqotay tu'ti lmulka liman tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa waxaa halkaa iga soo baxday waxbaa soo socdaan yidhi maanta waxbaa dhici doona aayaadka iyo ducadaas aad ducaynaysay iyo siday isu waafaqday marka ilaahay ducadii wayna ka ajiibay laakiin soomaaliyey ducadan baa loo baahan yahay inaynu
أقدعينا مدحوينها دائما أدعينا ليلقى كدرنا إن إلهي مدحنا إنه هجاتيو أو كجرب قالوا مهمة داعي ودان تعدد طلبات عن تذكر وسيشي ذي حوية إن إنه بسنا سومالي دو حمو ما أنت إعلان كينا أي إعلان كأدوك أقوف زادك بدن وإعلان كأقوف بهم بدن بعنران كرا فيسبوك أنا يوحى إنه بيرك استوحى سمايستي ما نك استوحى سمايستي ويب سايت وح دانا إسكاس واحد له وح دانا وح دينا يا يوح جوجينيا يا وح معناها اخلاقيات او جوجين اين جيني وح دونو وران هوبسن وحل شيغايو نيمبا جيري وح يرو هوبسينيو هل با لاسيستاش ما ما داس وح يها دقن سومالي وح كوسو باقدي نيمبا تغي دنيارا او نين اوداي او حكمدا ددكا او شيغا ايا هل لاسين جيري وا اوتغي وا اوتغي وح يرا ادير الى تالي وح يرا ادير هدقدقين هوبسيننا اوغو هاشينا وكا قاتاي تولي دينا وكا قاتاي كبعد ابي سو تغي وح يرا ابي نينكي واي قلدي كلمة داسو يقول يري تولد جيلنا وايقا قاتي بكسو يري آبه هبسينو هالبالسيستا نينكي ما انت دنبو دانكي حيي مركو دانكي حيييو وهبينكي مغاني هاي ايا نينكي ساحيبكي سابا ييمي يحاسكي سوالا سعضا وحا او يري هبل مي ومغاني هاي قبردي انتي قريقي وقبحضي ايا قريقي قلسي قريقي ميي ايا دينا قريقي آبهات ايا تكتي نينكي هاي مبركي سيقران كودنو ييمي وحاركي كابونين او قريقي تشوغا وحا او يري نين باريركي كوصو العافي كبعد ورنكي سيبو صفايستي اسبو ورنكي صفايسان ايو اسلينتا غودا غشيت كدحتاغ ناغتا دي بلو جوغاه ايو ييري وريا اودايغا تادلكيسي بوخيسيسو او اهيد هوبسينيو اوغو و اوردايو غوريغي سودغيو كاغريسان بو تيغو و خييري مسحاسكي سيبا كاسو بخداي هبل اومنا يا غوري كو جيري دا صاحيبكا بان مرتي غيريو حالي عاوا ييمي بايتري حالكي و اننكي كو سو دخداي ما هامي هدي اهيد هوبسينيو ogow ta shacabka ay nu hubsanno wax hadalka lagu qodayo websaydada ay nu aad iyo aad isagu hubino yeynaan qaad halna waxaan leeyahay dawladda halkan dawladda leeyahay waxa weeye Soomaalidu ay nu waxaan hayn dad dhaqankeeda hore aha geeli geela wala kala dhici jiray markii geela la kala dhaco xoolaha la soo dhaco waa la qaybsada sooma reerka ayaa isu yimaada meel kasta ka yimaada maanta reer heebe geel 100 ayay soo dhaceen waa la qaybinaya dhaqankii ayaynu dawladnimadiina ku dabaqnay markii dawladnimadu ay timaado waxaynu moodnaa magnaamis soo dhacay reerkii waa soo shira markay soo shiraan baa la qaybsadaa wixii dawladnimadu lahaan jirto dadko dhan ka dhaxeeyay dad kalena faraguudkood baa loo tira dawladdu yey noqon ama madaxweyne yeyna noqon magnaam yeyna u arag adiga iyo kooxdaada ama reerkaagu aad soo dhacsateen oo intii kale aad la dhacdaan han noqoto wax la wada wadaago Soomaaliyadani isu timaado tawdan bay ganacsatada aan leeyahay ganacsatoy in badan bay wax sheegna dalka dawladdu iyadu inay adduunka oo dhan dawladdu iyada qaniya shacabkuna waa faqir waana sida la rabo dawladdu inay iyadu xoolaha guud ilaan danti dawladnimadu waa maxay dawladdu waxay danteena gaarka ah oo la ururiyay bay inoo maamusha marka waa inay iyadu qani noqotaa oo ka lacag badataa shacabka laakiin shacabka haddu dawladda ka lacag bato arintaasu waxay keentaa khalal ayay keentaa waa inaynu dawladda marka haddii rabno dawladnimo inay noqoto waa inaynu dawladda xoolaynaa waa inaynu cashuur bixiyaal noqonaa Soomaaliya waxa yimaada 1.5 billion baa la yiraahdaa 1.5 billion 1% xawaaladu waxay qaadaan Soomaa 4% dawladda hal loogu daro 1% hal loogu daro bas waa 12 million oo dollar sanadkii waxa walada kali wax laga heli karo yaani sector kasta adduunka hadaan dawlad cashuur bixiyaal ayna noqon oo dawladda ayna u hurin dawladdu ma wax ku noolaanaysa inay dadka barido oo marka loo yeeriyo qaraarkeeda laakiin se inta badan ganacsatada waxa yiraahdaan ganacsadan kamid ah aan garanaya dawladdu waa tuug dawladdu waxa weeye hadii laba qadarkeeda ku bixin meesha lacagtii meeshi للربي محمد شرما فرماچو وانينكي 200 دولار ديارده كو راعي لكن يواد دغيسته ما نمالينيا ان بدل وانينكي هدلك لو دياريي جناحه كامل و 1500 ديدو يرك 200 ادجيا حد كلسوني بينو هينا انو خولهينا ميلحن مارينين لكن سو حن كبقيا نيمبا تولكي ابي و هو اها مدي اوغينا مدي بو اها awoogii sakalana madibo aha saddex madibo aha isna madibo aha ka badi kontajir bu gaari guurki baa loogu caalbaay wuxuu leeyahay geel iyo ari iyo gamaan iyo lo guulki bakhilna wuu aha wuxuu ka bakhilaya gabdhii hore waagi hore waxa laga bixin jiray 100 geela 10 geela gamaan geela uu bixinayo bakhilnimo uu bakhilayo ayuu diidaya
inuu gabadha guursado waxa la yiri guurku muxuu taraya baa la yiri waxa la yiri dadkan cadawga ku ah xoolahaaga damcaaya ayaa ay weelal baad u dhalaysa garab ku aho garabkaaga istaago ka difaaco oo waxa uu yiri waa yahay waaga markaa hore de gabdhaha geel baa laga bixin jiray laakiin gabdhaha maanta ma aha facebooka haddii allaba qadarkeeda leeyahay wiil baa gabadh la hadlaayo gabadhu ammaanahay waxa uu yiri waa hargeysa waxa uu yiri gabadhu aad bay u fiican tahay waa touch screen gabadha waxaan yiri waniyo touch screen waa maxay waxa uu yiri gabdhaha touch screen haddii lagu sheego waa meesha u sareysa facebookka isticmaashaa whatsappka isticmaashaa twitterka isticmaashaa waa meesha ammaanta ugu taagan hadda inay touch screen tahay gabdhaheennii hore gabdho bay ahaayeen aada iyo aada geela looga bixiyo kabacdi arrintaasuu diidanaa ninkaasuu geela inuu bixiyo wuxuu yihi shardi baan rabaa haddaan lix shardi toddoba shardi aydii keentaan gabadha waa guursanaya waxaa la yihi toddobada shardi noo sheeg wuxuu waa nin diidaya hal diidaya maxay soomaali tiraahdaa hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo soo mahayn waxa uu yihi waxaan rabaa gabadh indho deera leh oo gaada gamaan leh oo dherer geri leh oo dhunkasho daayeer leh oo dhaqaale bisadeed leh bisadda ma taqaaniin waxaa u tuurtid cidda kale xogama ogola marka wuxuu rabaa gabadhaan xoolaha ka bixina dhaqaalaha ogaata oo dhaqaalaad bisadeed leh oo baashaal bakayle leh oo jidiin shimbareed leh mid wax cunto ma rabo xoolaha yar qaalqaadata oo dulqaada meer leh inuu dilo oo wax kasta ku sameeyuu rabaa oo hayin awr leh hayin awr iska raro oo dhalmo riyaad leh laakaysa laba laba dhasha oo dhuubnaan dhuubnaan garanuug leh meel helaya dowladda ay raadinayaan hadda taasoo kale noqoto heli mayno soomaaliyey dowlad cilaydaysan baa inoo dhalatay oo 110 ceebood leh innagaa la rabaa inaynu ka saarno haddii kale ninkaas gobnimnimada uu ku dhintay ku dhibanaynaa dalka iyo xoolaha ninkaasu ilaalinayay markuu dhintay waxaa qaatay dadkii cadowga ahaa ku xeernaa innaga dalkeenna waxaa qaadan doona haddaynaan dowladdeenna dhisan cadowgeenna ku xeeran asalaamu calaykum maasha allah maasha allah hadal qaaliya